waxaa cadin xukuumadda <Sedlingalı> musabiix cabdi uu si cad ugu xadgudbay heshiiskii bulsho ee ka dhexaya beelaha wadadega somalilan islamarkaana u ka tallaabsaday dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala waxa ciidanku xabad loola dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dalalka qorshaysan ee loo adeegsanayay haldoorka iyo birmigeedyada gobolka sool muddadii tobanka sannadood ka badan caburintaas waxay la mid tahay habdhaqan qalifsan ee u caadaystay xukunka musabiix beesha garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qayb gelin kana mid ahayn ergada uu sheegay muuse bixiin u dirayo laas canood sababtu aa ma qaadi karna kalsoonnida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay waxaa shir muddooyinka ugu dambeeyey magaalada hargeysa ee caasimada somalilan uu maanta ugu soo idlaaday belweynta garxajis shirkaasio kaga arinsanayeen xasaradaha maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada laascaanoda xarunta gobolka sool ee somalilan waxayna bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay ka xun yihiin isla markaanaaanay xukuumadda garab ku siinaynin dhibaatada lagula kacayo shacabka ku dhaqan magaalada laascaanoda gobolka sool sidoo kale shirkani waxay ku sheegeen inaanay ka qaybgelaynin erge xukuumaddu sheegtay inay u dirayso magaalada laascaanoda gobolka sool si garaadada iyo madahdhaqa degaanadaas ay ugala xaajoodaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xasarad aha maalmihii u dambeeye ka taagna magaalada laascaanood waxayna intaas ku dareen inaan cidna kuma metelin madaxdhaqameedka ee xukuumaddu abaabulayso waxaana ugu horaynbaa halkani ka hadlay suldaan axmed cismaan addagude geestiisa isna waxaa go'aamadii shirkani ka soo baxay warbaahinta iyo shacabka somalilanba u akhriyey ayaale maxamuud cumar shiray qabanqaabiyeen guddida guud ee beelweyntagarxajis يا مصمبات كسرادين تا او بريان بكسرودي مغالا مالها <سؤال> جمريه السومالي لاني هرجيسا شرر كاس او كايبا هادا مان ايك اي كاكوما تا كايب غالان و ها كاسو بحي و مرتيات نو هركي يو شي دا كاسو بحي و ها و ها دونا ايالي محمد عمر biidniillahi tacalaa halkaasay ujeeddadoo dhame ku dhan tahay ayaaalan ku soo dhaweynayaa si war murtiyeedka u ariyon maantu ay bishu tahay sagaaliyo tobanka bisha labaad laba kun sadeiyo abaaan halkan waxaynu ka akhriyi doonnaa bayaanka ay soo saartay guddida guud ee beelweynta garxaajiiye salaadiinta mustabeedka hordhac dhismaha dowladnimada iyo nibadda somalilan waxay ku qonton tahay heshiis bulso oo ay gaadheen beelaha wada degan somalilan heshiiska waxaa lafdhabar u ah wadatashi isku tanaasul isqancin nabadgelya iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga ah ee bulshada iyadoo oo laga duulayo xereerka caalamigaah iyo xuquuqliisaanka iyo maqaasida shareecada islaamka dastuurka somalilan waxu arartiisa ku tilmaamay in dadweynaha somalilan uu ay arag u yahay ciduxumada iyo dhibaatada xukun ku dhisan talamaroorsiga iyo kalitalisnimada kana feejigan yahay dibugu noqoshada xukunka noocaasa waxaa <muchas> cad in xukuumada musabixi cabdi uu si cad ugu xadgudbay heshiishkii bulsho ee ka dhexeya beelaha wadadega somalilan islamarkaanau ka tallaabsaday dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala waxa uu ka dhigan yahay xukunka dalka mid kali talisnimo caburin iyo xadgudub xuquuqda iisaanka ku shaqeeya waxa uu xidhay suxufiyi madax bannaan iyo dadka aragtidooda ku cabira baraha bulshada bishii agost waxaa xukuumada musebiixi ay dishay dad shacab <muchas> <muchas> ah oo si nibada ku cabiraya aragtidooda siyaasadeed iyadoo u adeegsaday xoog xaddhaaf ah iyo xabad nool oo keentay dhaawac iyo dhimasho waxay xidhay dadkahor u dhaafayo boqolaal juun sanadkii ayowaxay xukuumadu u adeegsatay awood xaddhaaf ah hogaamiyaasha mucaaradka iyo mudanayaal lasoo doortay oole xasaanad waxay sifo sharci daraa u xidhay madaxdhaqameedtalau soo jeediya madaxweyneha oo ugu <coughs> baaqay inu dastuurka kusoo noqdoaitaaanood waxaa ugu dambeeyey ku tamashada xuquuqda iisaanka caburinta raayi dhiibashada iyo dad shacab ah oo xabad noolla dhacay dhacdadii ka dhacday magaalada laascaanood taariikhdu markii ay ahayd seteembar waxaa ciidanku xabad loola dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorshaysan ee loo adeegsanayay haldoorka iyo bermigeedyada gobolka sool mudadii tobanka sannadood ka badan caburintaas waxaay la mid tahay habdhaqan kalifsan ee u caadaystay xukunka musabix xukuumadda musabix waxa ay diiddeeina fuliso hadalladii heshiiskii lala galay brofeor cali khaliif glayde oo muddo badan daba socday in somalilan heshiiska hirgeliso waxaa muuqata in sidaa ay xukuumaddu uga falcelisay mudaharadadii dadka shacabka ahaa ee desembar aauyaay ka sameeyeen laascaanood uu ahaa mid qaldan iyadoo habka ay u martay uu yahay mid ka baxsan qaababkii somalilan lagu yaqaanay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqlisaanka waxa cad in dhibtaas lagu maarayn karayay si ka duwan xabad iyo xoog ciidan beesha karxaajis oo maalmihii u dambeeyey lahayd <laughs> wadatashi iyo sharar ballaaran oo q kasoo qayb galaen qaybaha kala duwanaya beeshu leedahay waxay soo saareen go-aanadan hoos ku qoran go-aanka beesha karxaajis markii aragtay duruufta qallafsan ee dalka ku jiro ee taariikhda somalilan markii ay daristay dastuurka dalka iyo heshiisyadii beelaha somalilan markii aragtay dhacdooyinkii faraha badan ee iska soo dabadhacyay shantii sannadood ee ugu dambeeyey ee ahaa ku xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulshada iyadoo dilalkii dhaawicii iyo xadgii sharcidarada ahaa ee xukuumaddu geysatay juun augost sanadii labo kun labaatan iyo laba kana dhacay magaalooyinka hargeysa burco iyo ceergaabo iyadoo og in beesha garxaajis dhulbahanto ka dhexeeyo deegaan aada u ballaadan iyo walaaltinimo isla markaana beesha garxaajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kula noolaato nabad markai ay ku qanacday gafifka ku talogalka ah e ay ataxukuumaduka geystay xukuumada magaalada laascaanood waxaay soo saartay go-aanka waxay si xoog le u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn laba waxa le mas-uuliyadda waxa ka dhaca laascaanood xukuumadda muusebixi cabdi saddex beesha garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qayb gelin kana mid ahayn ergada uu sheegay muuse bixi inuu dirayo laas caanood sababtowa ma qaadi karna kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada a ergadu gaadho annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada laascanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo afar waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay laascanood ehelkooda iyo qaraabadoodaba han go-aankan waa mowqifka rasmiga ee beesha karxaajis mana jirtay cid kole oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shir magac iyo afka reerkaa oojebhwaxay soo jeedinysaa a xal u aragtaa in si run ah loo joojiyo xabada laba in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meelaan xabaddu iska gaari karin si xabajoojinta u hirgasho saddex in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara afar xukumaddu waa inay ciidankeeda geyso meelaan xabaddu iska soo gaarhi karin islamarkaana waa inay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabajoojinta u hirgasho han garaadada guddida culimada iyo waxgaradka beesha dhulbahaante waxaan gu baaqaynaa inay qeyb ka qaataan fulinta xabajoojinta iyagoo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakamaynta ciidanka

mahaddaa iyo tilmaantaa kadib halkaa qoraalkaa laga akhriyey waa qoraalka rasmiga ahee reerka waana maxay hayday sidaasanu maa had aniguna a ku guddoominayaa haddaan ahay suudaankii guud maxay ahaydey sidaasaanaanu inshaa allaahu taala ku rajeynaynaa inay maxay hayday ku milodharo oo uu ku meel maro waxaanan u sheegayaa dabadiyo gudaba reerka maanta garxajis halkan salaadiintoodii oo iyo guddidii guud fadhido ee go'aankan hoggaaminaysa dabadii iyo gudabo meel kastay joogaan inay la socdaan go'aankaa qaataan weelaystaan inshaa allaahu tacaalaa maxaday dee ku dhaqankiisa iyoyo iyo maxayadaiyo wada socodkiisana aankawada soconno aad iyo aad baan mar labaadee mar saddexaad idiin salaamayaa warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadee